gabadhu maanta dhan way isla joogtaa yani xaasu markay ka wada maanta dhan waa taaganta hadday caafimaad qabto hadday uur leedahay haddii uurkaasi ama sagaal ha noqdo ama maaragtay intuu doono ha noqdo haddii ay caadadii leedahay intaba xaalad kasta ay ku jirto waa taaganta iyo u taaganta khidmatak haday ku khidmaynaysa marka qofku markuu sare joogo ragga waxaan weydiiyey 8 saacadood markaad soo shaqaysaan ee aad taagan tihiin maxaa dareentiin jirkii meelkay ugu xanuun badan waa maxay dhiigaagii oo dhan gabadha marka waxay u baahan tahay inay fadhiisato weliba gabdhaha aana la joogin ee caruurta keligood karsanaya waanu sheegnay waxaan ilaa idinku isgaargareeyo isxanaaneeya hooyadu way ilowdaa gabdha way ilowdaa nafteeda odaygii ilmahay ku mashquulsan way xanaanaysaa way yar tahay inay iyadu isxanaanayso runtii waxaa laga yaabaa hal hameen inay xasuusato ay jirkeeda maaragtay qaarkood yani hameenkaana rag way ka dacwoodaan hameenkay carooska tagaysa weyaan marka waxaan oran lahaa marka gabadha waxay u baahan tahay lugaha in masaaj loo sameeyo biyo kulul inta cagaha biyo diiran dadka khaliijka joogana dadka qaarkood baa la socda mugti dadka khaliijka joogana waxaan leeyahay biyo xoogaa yaro qabow ila meeshi baa rabaan oo kulul cimiladii marka hadba cimilada aad joogto biyahaaga ha noqdaan kuwa diiran ama kuwa qabow lugihii in la gashado oo markaa hadhowto dhawaa 5 daqiiqo 10 daqiiqo kula jiraan markuu jirkii yaro kala baxo kasoo saartid kareem iyo saliid loogu talagalaa jira in lagu markaa lagu masaajeeyo oo lagu riixiyo ninku muxuu baahan yahay ninku wuxuu baahan yahay madax in lagu masaajeeyo ama biyo yaroo qabow hadduu khaliijka joogo markuu guriga soo galo u bannaan ka yimaado ama meeshaan qabow markuu guriga ka yimaado oo maaragtay tuwaal yar ama shukumaan yaroo diiran in madax marka waxaa jira mashiin yar oo loogu talagalay wejiga in lagu masaajeeyo dadka sameeyey nin oday oo waalid oo maaragtay saaxiib qoys ah wuxuu yidhi haddii sidaan la isugu samayn lahaa oo xaaskay bustaan igu samayna masaajka maba kala fogaanin barbaasha xageed ku haysay hadda waxaan dareemay ma malanaysiin bu shaqada maxamed maxaa leedahay gabadhii guriga joogtay oo laga cararay in hebel loogu yeerayay biyo kulul lugaha loo geliyay waxaa loo raxday ha oo karaan loo maray ha dawadeedaa ku jirta waayo dantaadaa ku jirta inay kuu dawoodo ay kuu caafimaado adi kale xanaanadii ba waay stress baa kaaga dhicay depression baa ku dhicay buuqa iyo cidhiiriga aad ka cabaadayso way kugu sii siyaadi marka dawadanna waxay kaa caawini in waxaasoo dhan ka kala degaya oo caafimaad imaado ha.